السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يا مدن يال ملك سوى جوكتين او نجل حريسي وحد كسر دواتين وروحي نجسو غاري حبيكا عاوة دلكا يا دنيدا وركنا وحاكو بلا بينا قدو بدا اقدور خرون وزارة وحبرشة ايا اقب وحبرشة اقود داق دي دوكسية دا سيدة غار كلولي يحي اي دلكا bariga qaarada Yurub oo durbaba sameyn dhaqaale lagala kulmay wajiga labaad ee caabuqa COVID-19. Qodobada aan soo hormarinay iyo qodobo kale ayaa qayb ka ah warkan caawisnimo akhyaarta kala duwan ee sida tooska ah loo xiraysay meel kasta oo aad ka joogtiin dalka degmada iyo caalamka waxaad ku soo dhawaatiin warkii oo dhan warkii dalka bismillaahir rahmaanir rahiim iyadoo la xidhiidho heesiga Djibouti ah in waqti dhow ay hawada sare u dirato dayax gacmeed u gaar ah wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista horkacaya 10 arday ayaa tan iyo toddobaadkii horeba waxa ay ku sugan yihiin xarunta jaamacadda Nîmes ee dalka Faransiiska halkaasii oo ay ku qaadanayaan ardaydu tababaro ku aadan farsamooyinka iyo xifrada agabka santilitka ama dayax gacmeedka tobarkan ayaa socon doona muddo 6 bilood ah waxana ardaydaasi loo qorsheeyay in ay aqoon buuxda ka keenaan arimaha ku saabsan rakibaadda iyo sidoo kale arimaha sameynta dayax gacmeed u gaar ah oo jamhuuriyadda Djibouti ay beegayso in dhawaan ay hawada sare u dirato tobarka difaacadan u horeysa ee aqoonta ee dayax gacmeedka waxa ay ka dhalatay xiriirka iskaashiga u dhaxeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo jaamacadda Nîmes ee dalkaasi Faransiiska. Xukuumadda Djibouti ayaa ku dhawaaqday in muddo 15 maalmood ah ay xidhay suudimaha dhuka ee dalka taxadarka laga qabo caabuqa COVID-19 in mar kale uu dalka ku soo orgaal celiyo. Sidaasi daraaddeed dhegeley madaxtooyo oo soo baxday ee maalintii shalay ayaa waxaa lagu dhigay in cidba ay ka bixi karin Djibouti soona geli karin muddada 15 cisho laakiin xayiraadu ma saarno ee ganacsiga iyo rakaabyada muurka u kala gudbaya Djibouti iyo dowladaha dariska la ah dalkeena. Qaraarka xukuumadda ayaa waxa uu iman kadib markii dalka laga dareemay kororka kiisaska caabuqa COVID-19. Xukuumadda Djibouti ayaa walaac ka qabta in mar kale caabuqa COVID-19 uu dalka ku soo rogaal celiyo. Saasi daraaddeed waxaa bulshada laga dalbayaa in taxadar dheeri ah iyo fujignaan ay la yimaadeen. Wasiirka caafimaadka Mudane Maxamed Warsamad Diiriye ayaa maanta war saxafadeed uu qabtay waxa uu kaga waramay mudnaanta ah in laga fujignaado in mar kale dalkeennu uu wajaho caabuqa COVID-19 amba weji labaad oo caabuqa COVID-19. Wasiirku waxa uu yiri halkan waxaan isku soo taagnay inaan in yar isdul taagno xaaladda uu cudurkan COVID-19 uu waddankeena socdo. Sidaad ogsoon tihiinba wasaaradda caafimaadku si joogto ah amba maalin kasta ayaan niisoo tibinaa natiijada ka soo baxda xarunta bufar loo yaqaano. Natiijada ayoo ah labo, mid waa mid joogta oo maalin kasaanii sheegno oo tirada dadka laga helo cudurka waddankeena dhexdiisa, midna waa mid dadka waddanka soo galaya ha ka soo galo dhulka amba cirka ha ka soo galo. Natiijadeeda iyadana waxaan ii sheegnaa toddobaadkii mar. Waa waajib dul saaran wasaaradda caafimaadka inay wargeliso xaaladda uu cudurkaasi uu socdo waddankeena dhexdiisa, shicibka inaan wargelino waa waajibna saaran. Sidaad ogsoon tihiinba dhowr bilood ilaa 4 bilood waddankeena natiijooyinka amba inta qof laga helay cudurka inay aad u yareed ay ka bilaabmaysay 0 ilaa 3. Waxaan gaarnay natiijooyin fiican
oo adduunyadu ay nagu hambalyeysay, khaasatan madaxweynaha jamhuuriyadda Jibuuti oo la soo hambalyeeyey sidaa looga shaqeeyey ama looga hortegay cudurka. waxaa dee ogtihiin amba 4 cisho u dambeysa in uu kordhay dadkii cudurka laga helay ay kordheen. waajibkii waxay noqotay inaan sidee aan ugu hortagnaa si degdeg ah, yaan isnidhi. waad ogtihiin qaraarkii ka soo baxay dekreega 15 cisho dhulka laga soo galayo aan xidhnay. waxaan u xidhnay waa dan bulsho oon sidaan ugu hortegi lahayn. waxaan isin doondoonaynaa 15 cisho haduu Ilaahay yidhaahdo. cudurku ma wuxuu naga soo galayaa dhulkan, frontierada dhulka, balse waxaan aragnay intan dambe frontierada dhulka inuu dadka laga helay cudurka ay kaceen, ay bateen, maan aragnay. mise waa magaalada markaa waxaa la isku dayay in dee la helo halkuu kasoo bilaabmayo iyo sidii looga hortegi lahaa. waa run deedo in badan yaan cudurkan dee aan ku dhex jirnaa. waan iska leenahay experience-kii aanba waayo araggii sii looga hortegayey, laakiin waa sida ugu fiican banaan u suran lahaa ee looga hortegi lahaa. dadweynaha jamhuuriyadda Jibuuti waxaan u baahannahay dee inay nala ogaadaan, ay fuujigsanaadaan, ka fuujigsanaa cudurka. waxaa waajib iyakana dul yaalla in qaraarada ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka, khaasatan sidii aan ugu hortegi lahayn iyaan maalin kasta u sheegnaa, inay ixtiraamaan iyaan loo baahan yahay qaraarada ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka. wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xifladaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta ayaa saaka gudoomiyey munaasabad wasaaraddu ay ugu deeqday dugsiyada waxbarasho ee sida gaarka loo leeyahay agab waxbarasho oo fara badan. agabkan ayaa waxa uu ka koobnaa sida buugaanta waxbarashada ee dugsiyada hoose ee sida Faransiis haddii noqoto, iyo Carabi iyo weliba Ingiriiska, iyo buugaanta waxbarasho ee nimeriga ee dugsiga lixaad ee waxbarashada dhexe. 18 buug oo sidoo kale loo qoondeeyey barayaasha dugsiyada waxbarasho. haddaba buugaatan ayaa ah kuwo cusub oo wasaaraddu ay dhowaan dhammaystirtay kadibna ay dhowaan iyadu daabacday. munaasabadda guddoonka oo ka dhacday xarunta Kripen ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda laamaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xifradaha. waxaana si rasmi ah gacanta looga riday wakiilada dugsiyada waxbarasho ee sida gaarka loo leeyahay agabkaasi waxbarasho ama buugaantaasi waxbarasho ee loo hibeeyey amba si bilaasha lagu siiyey dugsiyada waxbarasho ee sida gaarka loo leeyahay. wakiilada dugsiyada waxbarasho ee sida gaarka loo leeyahay ayaa aada u soo dhaweeyey tallaabadaasi. dosiyo livraanta jidka maaniyeelka, livraantaasoo ka koobnayd labada klaas ee experimentalka la dhahday la tijaabinayo, premierane iyo desimanega, kadibna livraanta si qurux badan bay xafladdu u dhacday, si wanaagsan baana loo siiyey livraantii. marka insha allah aad baan usoo dhaweynaa programka strasimaneka tmnsnkimane sida aha u socda insha allah. waa program fiican, giidka haddaan ka hadlo giidka macalinku, giidkan uu ka duwan yahay, waa giid yaroo faasila. macalinku hadduu shiid yahay iyo hadduu nuufo yahay bay ilbees adaabtay directama siro fuud buu la qabsan karaa. imika marka xaggan laga siiyo klaasyadii sugayay oo ah klaas de premierane desimane colbila, labada klaas baan leenahay, macalimiintu way sugayaan. agaasimaha xarunta Kribeen mudane Saciid Nuur Xasan oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu tilmaamay mudnaanta deeqda buugaanta ee loo gudbiyey dugsiyada sida gaarka loo leeyahay. qodobadii halkaasi uu ka jeediyey waxaa soo turjumay soona jeedinaya wariye Maxamed Cabdi. aujourd'hui c'est une première et comme nous avons lancé un programme de révision de curricula. aad ayaan ugu faraxsanahay buuri kasoo qayb qaadashada munaasabadda oo maanta ay tahay kii ugu horreysay aan ku dhaqaajinay barnaamij ku saabsan deeq loogu talagalay dugsiyada iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, kaasoo deeqda buugaagtani ayaa waxay qayb ka yihiin kor u qaadista aqoonta ardayda iyada oo buugaagtani ay yihiin
kuwa bilaash ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dugsiyada waxbarasho iyo waliba dugsiyada sida gaarka loo leeyahay taasoo ay ka dhalatay siyaasada wasiirka waxbarashada ee ku aadan horodhigga tayada waxbarasho ee dalka fasalada dugsiyada hoose ayaa waxaan daabacnay buuri bogag aan ugu talagalay fasal waliba oo ka tirsan dugsiyada hoose waxaana deeqdan ay tahay mid aad u muhiimsan oo wasaaradda waxbarashadu ay gaarsiinayso dugsiyada iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay ee dalka wasiirka waxbarashada qaran iyo toobarka xifradaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo ka hadlay imadashaasi ayaa isna waxa uu hambalyo u soo jeediyay xarunta Kripen ee soo saartay dabacdeena ee bugantaasi cusub ee loo hibeeyay ee dugsiyada sida gaarka loo leeyahay haddaba qodobada halkaas uu ka jeediyay waxa noo soo turjubay soo jeedinaya wariye Maxamed Cabdi C'est une grande fierté de voir vraiment déjà ce manuel. Farxad weyn ayaa ii tahay maanta ka soo qayb qaadashada munaasabada dhaqaajinta gudoonka deeqdani waxaan ugu horeyn uga mahadcelinayaa buuri shaqaalaha xarunta Kripen iyo sidoo kale kormeerayaasha waxbarashada oo iyagu ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijkaasi bogaagtan ayaa waxay yihiin kuwa kor u qaadaya aqoonta ardayda kaasoo bogaagtani waxa la gaarsiin doonaa buuri dugsiyada waxbarasho iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay ee dalka bogaagtan ayaa waxay qayb ka yihiin horodhigga tayada waxbarasho gaar ahaan ardayda ku jirta dugsiyada waxbarasho ee dalka dhaqaajinta munaasabadan ayaa waxay noo tahay farxad weyn gaar ahaan wasaaradda waxbarashada bogaagtan ayaa waxa dhama la gaarsiin doonaa ardayda ku jirta dugsiyada waxbarasho iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale waxbarashada carabiga aad ayaan ugu hambalyeynayaa buuri xarunta Kripen oo hirgelisay dhaqaajinta barnaamijka loogu talagalay in bogaagtani la gaarsiiyo dugsiyada waxbarasho ee dalka wasiirka waxbarashada qaran iyo toobarka xifradaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud waxa sidoo kale saaka uu gudoomiyay munaasabad agabka sportiga loogu qaybinayay qayb ka mid ah dugsiyada hoose ee dalka kuwaasi oo dhowaan ay u bilaabi doonto amba bilaabi doona horyeelada ee dugsiyada waxbarasho agabkan ayaa waxa uu ka koobnaa sida labiska kubadda cagta iyo sidoo kale agab kale oo iyagu la xiriira ee horyeelka kubadda cagta amba sportiga ee dhowaan laga bilaabayo qaybta horeysa ee dugsiyada waxbarasho ee agabkaasi la gaarsiiyay dugsiyada harsan ayaa waxa la beegayaa in kadib fasaxa bishan marka ay iyadu fasaxa bishan iyada la gudoonsiiyo agabkaasi sportiga si ayakuna ay si rasmi ah ugu bilaabaan horyeelada dhinaca sportiga ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo toobarka xifradaha wakiilada dugsiyada kala duwan ee qaybtaasi hore ayaa iyagu la gudoonsiiyay labiskaasi iyo agabkaasi waxbarasho ee wasaaradda waxbarashadu maanta ay u qaybisay dugsiyada kala duwan ee dalka. Inaan ka qayb galno oo nala siiyo materiaalkii sportifkii haddana inta Ilaahay ka soo sokeysa waxaa iska leh من منستر كايغا مصطفى محمد محمود وانا كم هاد نقلنا ان شاء الله يارتني سا انا بلاني كان كوينو وحي بلامي دونتا بريتولي لبي لباتين كايغا بشان اكتوبر ادو الليرا ان وحانا لو خميتين يانا دالابتا نقاتن بيسا ان مركاسي ننكي رون دي ها الصبح يان لان هاي هدو الليرا ان شاء الله السلام عليكم wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Barre ayaa isagu maanta gudoomiyay kulan ay isugu yimaadeen xubnaha ururka imaamada iyo muadiniinta masaajida dalka kulankan ayaa waxaa lagu soo qaaday barnaamijyada kala duwan ee ururka ururkaasi uu meel mariyay tan iyo markii la aasaasay 2004 waxaana sidoo kale si weyn la isku dul taagay horowdhigista masaajidda iyo dadaalka suuban ee ka socda sida barashada quraanka kariimka iyo daaracashada diinta xaniifka kulankan waxaa ka soo qayb galay xogeyaha fulinta ee golaha sare ee islaamiga cokiye qowraca faatax
iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha islaamka Alisali Axmed iyo gudoomiyaha ururka imaamada iyo muadiniinta masaajidda Sheikh Yuusuf Ibraahim Buux. Imaamiyada iyo muadiniintu dhexdooda ay isku gargaaraan haddii ay dhibaato ay imatay dhexdooda, muhimada u weyni taas bay ahayd. Baarakallahu fiikum. Xaqiiqa marka la eegana, dee mas-uuliyad baa ina saaran haddii imaam iyo muadin aan nahay. Inaga saaran diinta, inaga saaran dalkana, inaga saaran ummadda intaa la eegan hor joogna, in markaasi aan towjiihinaayo waa waajib inaga ina saaran weeyaan. Haddii aan sidaan iskugu duubnaana wax weyaan walaalahayo, waxbaan qabsan karnaa, ummaddana waxbaan u qaban karnaa. Ummadda waxay inaga saaran, waajib aad u weyn baa inaga saaran. Baarakallahu fiikum. Haddii aan u fikiri weyna ummadda wax weeyaan, waa mashaakil. Marka waxa weyaan aniguna idinku dheereynay, baarakallahu fiikum, war jimciyadaas inaan awoodda aan saarna ayaa wanaagsan oo qurux badan. Wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Barre oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa culimaadiinka ku buuriyey in ay si xilkas leh u gutaan waajibaadkii iyo mas-uuliyadda saaran. Haddaba wasiirku waxa uu yidhi, dad walaalay markay isku tagaan, dan guud iskugu tagaan, wax walaalnimo iskugu tagaan, istaageersi iskugu tagaan, isgarabjoog iskugu tagaan walaalayaal, kulli waxaa la filayaa khayr weyn, khayr badan baa filaynaa insha allahu tacaala. Annaguna haddii aan nahay dowladdii xukuumaddii afkeeda anoo ku hadlayaa oo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geel loogu horeeyo, waxaan leeyahay mabruuk baan ileyahay horta walaalayaal. Allaha isku tagiina barakeeyo, khayr badanna allaha niga siiyo walaalayaal. Hawlo waaweyn baa walaalayaal niga sugayaa. Hawlahaani niga sugaya waxaa ka mid a walaalayaal, danta guud inaad qabataan ee horta idinku intiina iskugu timiday ay wax isku keeneen, danta guura leedihiin inaad qabsataan. Saad u qabsataan waxa ay tahay danta guud inaad garataan. Haddana dadkiina isku tahay quwad weyn baad noqoteen, dalkiina iyo dadkiina inaad wax u tartaan rukaa tiinaad ka timaadaan. Leanno dalkiina iyo dartiina haddii aad wax u tari waydaan tiina heli maysaan. Laakiin waa naxasinaya waxa weyn waajibkani saaran had iyo jeer inaad dareentaan. Ummaddan iyo waddankan aad joogtay inuu waajib naga saaran yahay. Maslaxadaha guud waxa weeyin dalkeenna iyo dadkeenna sidii aan horta jiritaankiisa uga shaqeyn lahayn, horumarkiisa si looga shaqeyn lahaa, baahi taalla in la buuxin lahaa. Baahidaa taalla waxaa ka mid ah, ambase waxaad qabanaysaan hadda jeer anigu, masjidkaasi haddii uu jiri waayo salaada maa lagu tukani maye? Masjidkaasi suu jiro dad badan oo isku tegay baa dhisay korkii hore, alxamdulillah rabbil caalamiin. Gacmo badan oo istaageersaday yaa dhisay. In la ilaaliyo u baahan yahay, in hore loo mariyo u baahan yahay, cilmi in lagu dhex dhigaba u baahan yahay, meel dadku jecel yihiin inuu noqdo baa loo baahan yahay, imaamku inuu nin maarayn kara waa loo baahan yahay, uu maareeyo. Marka waxaad aaminsanaataan sidaan horeba u sheegi jireen, ugu celcelin jiray, xaafad kastaba maskiid baa ka dhisan walaalayaal. Maskiidka ka dhisan imaamku waa inuu ogaada mas-uuliyad weyn ay saaran tahay. Salaada aan tukanayno ilaahay sida uu noo faray wax badan uu na faray baa jira oo kale. Ummadda nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inama bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxa ugu wanaagsan walaalayaal ee ummaddu markay isku tagto ay ku wada noolaan karta waxa weeyin akhlaaqda wanaagsan weyn. Waxaa ku xigta oo balbalaniga dhismaya sarxi intee la eg walaalayaal oo loogu talagalay culummadu ay leedahay, oo ay wax ku bartaan, ay ku shaqaystaan, ay ku cilmi baadhaan baa intee la eg oo raxmo ka soo horjeeda walaalayaal. Horumarka ayuu ka mid yahay walaalayaal. Kadib kulankaasi Sheekh Maxamed ayaa waxaa halkaasi uu ka arkiyey duco allabari ah oo lagu soo gabagabeeyey kulankaasi maanta uu gudoomiyey wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta. Halkaan isugu imanay waa jamciyada baa noo yeedhay, dee waan soo xaadirnay, dee waxa weeyaan imika waxaa halkan aniga la igu yeedhay waxaad ka mid tahay baa la yidhi duqaytidii maaragtay imaamyaashay aad ka mid tahay run weeyaan. Duqaytidaa ka mid kan ahay ilaa maaragtay isticmaarkii masaajidada unbaa ka shaqaynaynay. Anu imika waxaan joogaa 47 sana masaajidka dhexdiisa,
من يوم أسس إلى يومنا هذا. ما أنت لو عندنا موليد النبي الرسول صلوات الله وسلامه عليه يا نبي سودو وعندنا مارة الربيع الأول بعندنا ما أنت أفر يا شن متبيئي تاي أدو إلى هاي إلى هذا لسيدي ودن كينو أهامار تيمتي هربا داد با إمك النوي مدي وادوال أوتينو موليد دا إسكدي دا أنكم مديدينو داد في هرأي علماء ديبانا هايون كسوارني داد في هرأي قادرية دا لأولاني با أنكم جانا هاي وزير كيننا ونما هنقا إنا مدحوين إنا جزاه الله خير خير الجزاء إيا هاي مارتي خاي هاكسي هاك أبا المريو دل كيننا الله أنو مارتي أنو حفظيو حمانا الله نقعليو حنونا ظل الشيخي أودنا إلهي أنا قرى مريو إنك يا أمد النبي محمد ودنب إلهي أما أردنا قرى مريو دل كيننا إلهي أنو إلى عليو دل كيننا إيا الدين تينا إيا الدولة تينا إيا الشعب كيننا دمان تين بإلهي أنا إلى عليو وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الفاتحة. gudoomiyaha gudiga joogtada ah ee arimaha dibadda ee golaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Yasiin Cawaale ayaa maanta la kulmay safiirka dalka Marok ee Bareek. Kulankan ayaa waxa uu la xiriiraa xoojinta iskaashiga iyo wax wada qabsiga hay'adaha baarlamaanka Djibouti iyo Marok iyo gaar ahaan gudigaasi iyo gudiga la halmaala ee dalkaasi Marok. gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa hindisay kulankaasi. Gudiga sharciga ee maamulka guud iyo xuquuqal insaanka ee golaha baarlamaanka ayaa maanta isku yimid kulan lagu eegayay sharciga ee dib u habeynta ku sameynaya ee sharci ee ku saabsan ee dib u habeyn ku sameynaya ee wasaaradda miisaaniyadda ee dalka. Kulankan waxaa gudoominaysay gudoomiyaha gudiga sharciga maamulka guud ee xuquuqal insaanka Marwo Kartoon oo Faarax Saciid. waxaana kasoo qayb galay wasiirka miisaaniyadda ee dalka mudane Cabdulkariim Aadan Sheer. gabagabadii fadhigaasi waxaa gudigu go'daamiyey in mashruucaasi la horgeeyo oo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka qaran. kadib marti sharaf oo ka helay dhigiisa dalka Itoobiya dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda Dr. Qasim Isaaq iyo lataliyaha farsamo ee lataliyaha safiirka safaaradda Djibouti ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa iyagu kulan uu dhexmaray kulankaasi oo si weyn loogu soo qaaday xiriirka iskaashiga u dhaxeynaya labadaasi waaxood. iyada oo ay hormuud ka tahay xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha ee dalku kulan wadatashi ah ayaa maanta dhexmaray madaxda wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo haweenka u dhaqdhaqaaqa xaafadaha aan u dhoweyn xarumaha horumarka bulsho ee xaafadweynta Balbala. wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo haweenkaasi ayaa waxaa ay wasaaradda sportiga ayaa u wakiilatay haweenkaasi hadista dhalinta iyo in ay ka qayb galaan geedi socodada dhalinta dalka laysku barayo ee hadba meel lagu kulminayo. mas-uuliyiinta wasaaradda sportiga ayaa aad u soo dhaweeyay hindisaha wasaaradda sportiga ee ka qayb gelinaya haweenka qorshaha wasaaradda ee ku aadan isku soo dhaweynta dhalinta reer Djibouti. haddii wax ka dhex yimaadeen heshiisiinaysa amba haqu halkuu joogo u sheegay amba aabuhu siduu yahay dowladdeennu siday tahay ciidii oo dhulkuynu culus yahay u sheegay wasiirkeenna maanta halkaa arrintaa fikraddaa weyn ee qorta badan leh maanta inagu noo keenay marka anagu haddaan hooyanahay inaan garab joogsano oo gacan siino oon aad iyo garab gurub joogsano waayo caruurta dhibaatadoodu way badan tahay kii jaamacadda dhiganayo maxay ahayd cid kaleba anaha cid kale tacliin kale iyo qolo kale iska haysto marka hooyadii jaarkii aabihii adeerkii ixtiraamka iyo dowladdu iyo madaxweynuhu ixtiraamka uu ku leeyahay wasiirku ixtiraamka ku leeyahay dalkiisu ixtiraamka ku leeyahay maanta ayaanu sheegaynaa de markaan baadiyaha ula baxna een dibadda ula baxna maanta xasan wasiirka jenesburg arrinta uu noo keenay aan ku faraxnay aadna aanugu faraxnay weyaan anagu inkastoo kaartay kaad galno oo maanta af walba aan ku hadalno oo afkaygu kala socdin haddana maanta anagoo sheekadii ugu darna oo sidii sayidii aynoo furanyihin uun caruurta ugu sheekanayn anagu hooya
aan leenahay maanta hooyo hore way sheekayn jirtay hooyada imikasa ma sheekayso waxaan leenahay inaan aad u sheekayno oo si ballaaran aan ula fadhiisan oon caruurta aad maskaxdooda u soo celin hooyada maanta halkaa naga arkaysana inay ku dayato hooyada maanta waanida la siiyey iyo arrinta ay noo soo bandhigeen janesburgu iyo dirgtarada mas-uuliyadda aynu hor fadhiistan marka waxaan hooyeen ilaahay maanta dhallinyarta gacmahaan isku qabsiino dalkooda iyo ciidooda siday u ilaashadaan ay madaxdooda iyo wasiiradooda u garab joogsadaan waa inaan annaguna ilaalino maanta fikradaha inoo keenay tu inaan naga baxsata maaha inay naga baxsan gacmahaan ku xajisano iyadoo la xidhiidho xoojinta awoodda howlgalka ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka kolonel wacays cumar boqore ayaa maanta aaladda fogaal aragga kula xidhiidhay mas-uuliyiinta hay-adda fishery ee engineering ee japan taasi oo u xilsaaran samaynta laba markab oo dhararkoodu yahay midkiiba 35 mitir oo ciidanka ilaalada xeebuhu uu sugayo in uu hanto sannadada nagu soo eedan kulankan waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen qaabka loo sameynayo labadaasi markab ee ah haddii ay noqoto dhinaca quwadda ee markabkaasi iyo haddii ay noqoto dharar iyo weliba arrimaha ku saabsan xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labadaasi ee dhinac taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha kolonel wacays cumar boqore oo halkaasi isagu khudbada ka jeediyey ayaa marka hore waxa uu yiri doomahan kala duwan labada doomood ee dhowaan ciidamada ilaalada xeebuhu ay hanini doonaan waxa ay ka mid tahay buu yiri howlgallada kala duwan iyo awoodsiinta ciidamada ilaalada xeebaha in ay sida ugu habboon u guutaan howlaha qaranku eegmaday waxaa sidoo kale uu yiri waxaa ciidamada ilaalada xeebuhu ay mar waliba heegan ugu joogaan buu yiri ee ammaanka biyaha dalka iyo ee kuwa gobolka waxa uu yiri xilligan oo dunida lagu jira buu yiri caabuqa covid-19 iyo saameyntiisa waxaa jabuuti iyo jabaan ay mar waliba adkeynayaan buu yiri xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya waxaana maraakiibtan ay iyagu yihiin biyo kuwa kor u qaadaya awoodda howlgalka ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka waxaana aad u hambalyeen buu yiri xiriirka miradhalay ee u dhexeeyey buu yiri macadkeyga iyo sidoo kale shirkadaasi dalka jaban waxaa mar kale aan aad u garwaaqsan oo aan aqoonsi cad u muujinaynaa buu yiri xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya buu yiri jabuuti iyo wakaalada jika ee dalkaasi jaban ayuu hadalkiisa kusoo gunaanuday taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha wacays cumar boqore saxiix heshiis oo iskaashi ah ayaa dhex maray sanduuqa sebeg iyo shirkada nomadcom eeiyadu samaysa adeega lacag bixinta moobilada waxaa heshiiskaasi ee qalinka ku dugay maamule cumar ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha guud ee nomadcom murwo khadra cabdi dugsiye heshiiskan ayaa waxa uu asmaxayaa macaamiisha sebeg ku xidhan in ay si sahlan iyuku u gudbin karaan oo ay ku bixin karaan lacagaha iyaka ay usoo gudbiyaan sebeg munaasabada saxiix heshiiskaasi ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka socda bangiga dunida iyo agaasimaha wakaalada ADDS mahdi maxamed jamac sida dalka intiisa kale laanta hay-adda laanqeerta cas ee gobolka tajura ayaa xarun goboleedka gobolka tajura ku maamuustay maalinta caalamiga ee faradhaqista sidaasi daraaddeed hay-adda ayaa iyadu soo agaasitay munaasibado wacdigelin ah oo ay ka samaysay dugsiga hoose ee tajura iyo dugsiga sare ee liseega gobolkaasi tajura maamuuska maalinta caalamiga ayaa waxa uu kusoo beegmay xilligan oo taxadar weyn laga qabo in dalka uu kusoo rogaal celiyo caabuqa covid-19 taasi allaha u naxariistee waxaana soo gaadhay geerida ku timiday ismaaciil rayaale oo isagu geeriyooday
labaatan ka bishii markii ahayd 20 October oo ah iyadoo daraatole waxana uu ku dhintay magaalada Argeysa hadaba marxuumku waxa uu ahaa isagoo nin ganacsada ah waxa uu ifka kaga tagay isagoo haweeni iyo sidoo kale waxa uu ifka kaga tagay haweeni lix caruur oo uu dhalay iyo laba kale oo ay si dhaleen hadaba waxa dhamaatayo aan eebowayno uga bariyna marxuumka inuu eebbe ee ka waraabiyo jannadii Firdowsa qoyskii iyo ehelku ka baxayna marxuumku eebbe sabir iyo iimaan ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ogeysiis kadib geeridii ku timiday baxsan xaaji cali oo iyadu ahayd fanaanad soomaaliyeed oo caan ka ah dhammaan bagiga soomaalida raadiyaha iyo telefishinka jamhuuriyadda jabuuti waxa uu isagu go'aansaday inuu caawa si toos ah uu soo agaasimo barnaamij baroordiiq ah oo marxuumadaasi laga warabi doono taariikhdeedii faneed iyo teedii dadnimo hadaba barnaamijkaasi ayaa isagu si toos ah uga bixi doonaa RTD shanka labaad marka warku uu ka baxo akhirta kala duwan ee sida tooska nolol xireysa intaasi hadda ka nimaadno war wixii naga soo gaaray dalka wararka caalamkana qodobka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dowladaha ku yaala bariga qaarada Yurub ayaa ayagu hadda lagu soo waramayaa in ay durbaba dareemeen saameynta uu keenayo caabuqa COVID-19 waxaa warbixintu ay sheegaysaa in kadib markii caabuqu uu mar labaad ku dhugaal celiyay dowladaha ku yaala ee bariga qaaradaasi Yurub in durbaba la dareemayo dhibaatooyinka dhaqaale iyo ta bulsho kadib markii dalka sida dalka Rumaaniya oo la sheegayo in ka badan 3,400 oo qof oo kale in laga helay caabuqa COVID-19 dalalkaasi ayaa ayagu hadda la walaac ka muujinaya xaaladaha dhaqaale ee la soo gudboonaan karta haddii caabuqu uu ku sii fido walow ay qaadeen tallaabooyin ay ku xakameynayaan caabuqa COVID-19 akhirta kala duwan ee sida tooska nolol xireysa qodobkaasi ayaa u dambeeyay war wixii naga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo dunida intaan ku kulmayno warkan war lamida waxaan dhammaantiin ugu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.